واي horta ku faqrigaas waa dhoosan u dhignay laba dhaqaale horka xog laha ka dhacay anaga marka imaanayna qorshaha horumarka qaranka sagaalaad dowladda ayaa waxaa loogu jiray sanadkiisii labaad dabay aakhiriisa ama saddexaad bilaabanaya afartii ku egyah shantii sanaba hal qorshaa la sameeya waxaa dhacday marka qorshahan markii la suubinayay 2020-kii waa tii soomaaliya iyo dunyada ay ka dhacday waxa la dhahaa COVID-19-kii ama caabuqii COVID-19-ka markii la dejiyey oo qorshihii uu dhammaaday furintiisii marka la joogay caabuqii dalka ka dhacay adduunyada oo dhan ka dhacay 2020-kii sidii la rabay qorshaha uma filin maxaa dhacay isku socodkii baa adkaaday dhaqaalihii iyo boqol mashaariicdii iyo fulintoodii wixii markaas culaysa badnaa dowladda aada usoo fiisaaray soomaaliya qorshihii marka xoogaana wuu shaqeeyay laakiin culays badan waxaa saameeyey arrimahaas anaga markaan nimid 2022 dhexdiisa bisha august wixii ka dambeeyey fulintiisan xoogga saarnay intii soo fisha marka laga daba inaan dardara gelinno oo aan shaqadiisa aan dardara gelinno qorshahaasi hadda wuxuu gabagabowayaa december sanadka 2024 waxaa qabsoomay qorshahaas laba ujeedo lahaa mid wuxuu ahaa faqriga in la dhimo midna wuxuu ahaa horkaca kobac dhaqaalaha in laga shaqeeyo qorshahaas inta aan ka shaqeynaynay sidoo kale waxaan kaloo sameynay markii laba sano ay barbuuxsanto dib u qeybeen in laysku suubiyo oo waxaa ladhaha midterm review in la dib loo qiimeeyo maxaa noo qabsoomay maxaana noo qabsoomin inta noo dhimanay sidee laba kacliin iyo wixii tuusinteedii midtermkaasna waa suubinay reboord 100 page aan kasoo saarnay wasaaradda haddana aan la kulanay maamul goboleedyada inaan la kulanay alxamdulilah haddao ay ka dhiman tahay dhowr bilood warbixintii hadda ugu dambeysay dowladda ay soo saartay faqriga horta 15% waa hoos loo dhigay guul aada iyo aada u weyn oo ay dowladda soomaaliyeed xukuumadda soomaaliyeed iyo shacabkaba aada iyo aada rool xoogan ugu lahaayeen laguna farxay noqotay qorshahan markii la suubinaya faqriga wuxuu ahaa 69% haddana waxaa waaye 54.4 oo ah 15% hoosu dhacay ma ahan marka annaga xataa bis maaha IMF-ka nagu raacsan world bank nagu raacsan adduunyada dhan ee adaha deeq bixiyaasa waa guushaan wax badan ay qeyb ka yihiin ayaga maxaa dhacday annaga dee qorsheena mararka qaarkood in la maalgeliyo dhaqaaleeda waxaan wax ka helnaa wadamada deeq bixiyaasha horta ko faqrigaas waa dhoosaan u dhignay laba dhaqaalaha horka xoog laha ka dhacay markaad fiirisid halbeega lagu cabiro wax soo saarka dalka ama GDP-ga loo 2022 wuxuu ahaa 2.7 haddana 4.2 oo noqday macna growthka amaba waxa la dhahaa wax soo saarka marka la cabiray soo waa dareemi kartaa iyadana horukac dhaqaale xoog leh ayaa meeshaas ka jira ma tahay kii ugu fiicnaa dabcan waddan kasta maba gaaraba siduu jecel yahay laakiin labadii halbeegu ugu waaweynaa oo dhaqaalahana kor in loo qaado hoosu dhacna faqriga in lagu suubiyo labadaas ugu weyn dalkeenna in 54% ay faqriga xayndaabkiisa ku jiraan wax fiican maah laakiin dowladda ama xukuumadda dan qaran oo ra-iisul xamse hogaaminaya iyo hogaanka madaxweyne xasan sheekh iyo dowladda priorities-kii aan dooranay oo ahaa amniga inaan ka shaqeynay isbeddel xoogla aan ka sameynay dhaqaalihiina kora u qaadnay faqriga hoosaan u dhignay sanadaha aan joognay marka waa guulaha waaweyn oo annaga inaan sheeganayna ma ah dadkeennana ay dareemayaan sacabka xamar jooga hay-adihii nala shaqeynayna ay nala fahmaya arrintan faqriga hoos in loo dhigo oo waxyaaba hadda ay nagu ammaanayaan oo dhan imaxaa ku dhahaa